السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وسلامتي نمان خيارتها شرفت له يكو حرم جلقة بلاد ميدي وحن يدين وضا توبك أما موضوع كسا بصان محاكيني إرادة تمها إذا أنقاري دأدي لو ترقلي أما إن أمنا كان يقفك إن أعرلو سامو ذا أبنى هيبو هذا وحا آد صورتي أرير يرير أو دائر أو إنت بدني كيوزيها أما ما تقناي تيما جارها آد أو بدن كمر صانيو داود اللي عدد مدوي ستد يغو دون يوتين توضا إن أي مدويان لكن مي أغو أما بعد إكارت إني بأوكيشين أقواضي لباتضا إيلاد هاي داود إيلاد مرسليان maanta xogga saari maayo dawadaas iyadaa kama hadlayo laakiin waxa aan ka hadlayo ayaa waxa tahay iradaas iyada ah iyo wixii keenay laakiin hal kale ayaan siin lahaa dhalinyarada inta badan isticmaalayo dawadaas madawaysatada ah oo ina uga marmi karaan tintoodana ay madaw ay u noqonayso hadaysan irra aysan lahayn hadday irradeeda waa goori laakiin hadaysan irra lahayn qofka tinta uu doonayo inay madow tix ah ay u noqoto waxa kugu fiican kugu habboon kugu kharash yar kugu wanaagsan kugu caafimaad badan inaad isticmaasho lindananta lindananta biyaheeda madaxa ku shubo kadibna marmari timaha ku saaxa habeenkii soo xirka dhaq waxaa xaqiiq ah inay ka madow badnaan doonaan daweysada aad soo mariso mar walba kaagan wanaagsan kaana caafimaad badan وقت بدن ما يكون هاي نسو ونهل هبين وكلي وحاس مالسو وحاكرا او قدران ان لين تسئير اي لابد غالي سادنا فها اغولك ايه وحيالها متقانا ايه مدحا كجيري كلاي وطان وسخ ايه دم ان او دادي نيو ومشا ساري كجود دين محاكينا ان تمح ان اي عدادان او ارأي يشان تمحو ان اي عدادان مدأ ذا بس سؤال أصلاً نسويدي وي جيل دكتور جيل أو كحال لير رضا مقارك كدعا أي شيء بي انتمها بن آدم كو أي سيدي سبا عدان أي هين مركا المها وكجرو أوركو يدا بلسيه مركي أو المها وقلشو كدب أنو يدا جركا أي مدبانتا إن أي سميان شقوضة إيه قبصدان كدبنا أي مدبيان وقفك هدي أوياهي مدو تنتي أي مدو أي نقطة هدي أوياهي عدانا براون إيه سكو بدش تنتي هدي هدبا كالرك قفك أوليها بي تنتو يير عدا سي شاقان حيلا يرياش غورما أي إرادو باللابطاء inta badan iradu waxa qofka ay ku bilaabataa da'da sodonka inta badan qofka marka uu isku arko iradaas iyada ah mirmir ay u soo baxdo waxa ay ku noqotaa qaadan waa maadaama uu ku jiro da'da sodonka oo ah da'ad yar dadkana soomaalidu ay ka aaminsan tahay iradu qofka ay mataqaan ku dhacdo inuu yahay qof gaboway ama waayeel leh marka waxaa isqaban weyn da'da uu jiro iyo ixrada ka soo baxday kadib qofkii walbahaar baa matkana soo food saarayo iyo tint inuu mirbir inuu ku siibo amaba inuu daawadeyso iyo wax lamid eh inuu ka dawareego oo halkaas iyada tintii usoo baxday uu la galo dagaalan haddaba halkee ayay ixradu ay ka bilaabataa sida labada ogyahayba iradu marka dadka ay kasoo baxayso waxa ay kasoo bilaabataa dhafoorada waxay kasoo bilaabataa madaxan hore iyo hal xabo ee lagu wada arkaya laakiin suurtagal ma aha in iradu ay kasoo bilaabato qadaadkaas dambe oo gadaal dambe inay iradu mataqaana ka wada qabato weli mataqaana ma dhicin laakiin dhafoorada iyo madaxa qeybaha hore iyo tintu marka hore ayay kasoo bilaabataa mid cadiin ah kadib si u koreyso ayay badataa.
استرك قفكو كارين مهم أه أيو كقاطع صوب حدا إرادة سيدا إيشيكتي دكتور جيل استرك قفكو حرير مهم أه أيو للي هاي إرادة تمحا تصالحان دادك استركو دو لو يقانو قوقاسيين تو وها إرادة أي كوب اللاواتا يقا أو مرتمها صدنك جوغا dadka aasiya oo kala ku nool waxa ay ciiradu inta badan ay ku bilaabataa dabayaaqada da'da sodonka dadka mareekanka asalkood afrikaan ku yahay waxa ay ciiradu ay ku bilaabataa marka ay bartamaha 40 ka ay ku jiraan daraasada kale ayaa iyaguna waxa ay waqtiga ciiradu ay bilaabato lagu sheegay in ay ka markacayso xogta ay la xusnay daraasada kale ee iyaguna waxa ay sidoo kale ay ku raaceen in xogta iyada ay tahay mid dhab ah oo jirta marka aynu leenahay dadka ku nool qowqaas qowqaasiyiintu maxay yihiin qowqaasku waxa weeye waa dadka asal ahaan kasoo jeedo armeniya azerbaijan georgia iyo qayb ka mid ah dalka koonfurta ruushka ciirada oo midmid ama midmid loo siibo may badisaa ciiradu sida ay sheegayaan xeeleerayaashu ku xeleer dhanka cilmi baarista maqaarku waxa ay sheegayaan in haddii midmid loo siibo ciiradu aysan wax dhib ah aysan ku keeninin ama aysan isbeddel aysan lahayn dadka soomaaliyeed baa inta badan waxa ay dhahaan meeshii laga siibo hal tin oo ciro ah waxaa ka soo baxo labo oo tintu waa ay sii badanaysaa ciradu laakiin arrinta iyada ah markii cilmi baarayaashu maqaarku ay ka hadlayeen waxa ay sheegeen in arrintaasi aysan waxba aysan ka jirin oo tintana sidaas ay ku bilaabatay ee tahay ayda ku soconayso haddii aynu eegno cirada ayay ku badan tahay ragga iyo dumarka daraasado badani oo la sameeyey ayaa waxaa intaba ay xaqiijinayaan in raggu ay kaga badan yihiin cirada waa da'da ay ku gaarayaan waxa ugu horreeyo oo cirada mataqaana ay ku bilaabto marka ugu horreeyo waa ragga dumarku kuma badna dhanka kale waxaa jira iyadana xaalada ku keeno qofka timihiisu inay cadaadaan xaaladahaasi ayaa waxaa weeye sida walbahaarka walwalka caryooga abaaraha dhibaatooyinka safarada badan fikirka badani marka qofka uu ku bato waxaa mataqaanaa markiiba suurtagal ah in mataqaanaa madaxiisa gebi ahaanba ay la wareegaan ay la wareegto cirada weliba asaga oo ka yar da'da sodonka ama labaatan jir ha ahaado ama dhowr labaatan jir ha ahaado haddii arrimahaas iyaga ula kulmo qofka midabkiisa bataatan uu dursoomaya qof waayeel ayuu noqonayaa dhanka kale ciradu ma da'daa qofka hadday cira ay kasoo baxda da' maaha maxaa yeelay xataa soomaalida waxay dhahdaa ircaanood iyo waxyaalaba sheegaa laakiin da'da muhiimka oo qofka la dhihi karo waa waayeel waa da'da lixdanka ama konton iyo dhowr markii qofka uu gaaro haddii cira ay kasoo baxdo markaasi da' bay noqonaysaa laakiin qofka intaasi marka uu ka yar yahay da' ma ahan laakiin midna way jirtaa waxaa jirta cira iyada la yihaahdo hidda hiddahaasi oo qofka ah isirka uu qofka u kasoo jeedo haddii dadka aada ka dhalatay ay ciradu uga soo bixi jirtay da' ka yar inta adiga ay kaaga soo baxda ogow adiga laftaada hiddada ayaad ka mid tahay waxaa jira dad badan oo iyagoo yaryar ee madaxda booshka uu yahay taasina waa hidde haddaba ciradan iyada ah ay soo degdegayso sidee baa loogu hortegi karaa ama maxaa lagu daaweyn karaa horta ciradan iyada ah ee da'da ka horreyso qofka waxa uu iskaga daweyn karaa in uu isticmaalo vitamin b3 inuu isticmaalo waxyaabaha loo isticmaalo vitamin b3 inuu isticmaalo waxaa kale oo looga hortaa iyadana qofka in uu yareeyo walbahaarka iyo walwalka iyo fikirka badan in uu yareeyo waxaa kaloo iyadana lagu hortegi karaa ama lagu daweyn karaa isku dheelitirka cuntada iyadana iyo qofka in uu badsado khudaarta
إن أولا تعالى تميس أو متعنا السريدة في يعني أو تمها نفقة أوليه باجرة وقفك أو استعماله هذه واحد يابا سيء وكنت داله وحاصور تقرأ أو متعنا لأكرتا إن شاء الله إن قفز أصر إيه تميسو إيه سيديسي أصر كها إيه كسو مقدام وحن في ليا إن برنامج كان تفيعا عد أبو دلاتين عان إسكدين دونتان دو مدوسة أتمها عد مرسانيسان إيه دأدينا aad ma taqaanay ku qarinaysaa dad badan waxa jira waa weyn oo ma taqaanay ilaahay daasiyay laakiin daadasi aanu ogaanin qarinayo ilaahay ugu sii daa okay intaas waa say kaftan dawadiyan tan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno waxaan idinkaga tagayaa sidaas inuu gelin.